شريد الصومالان يودن كجرملكا هي مناسبة سوغتيرا وحوسميين وكيلك الصومالان يودن كجرملكا عبد الفتاح عثمان عقال والصفر كنت قدونا دلك هويو سيدو كلام باستور عبد الفتاح وواه قدوميه هوري شريد الصومالان اي حلكي قدوميها جريد الصومالان وحوكوري تي قدوميها وصوبي شريد الصومالان يودن كجرملكا عبد الفتاح علي الداود وصو كمدا عرديدا وحبرشدا هير كلابات كدكتا هودن كجرملكا مناسبة دا صوهي عز الشرف ويسوق مقابيين شريد الصومالان ee fadhiga ugu yahay magaalada Frankfurt ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada Somaliland iyo masuuliyiinta dalalka ururada dhalinyarada Somaliland ee Germany ee loo yaqaan Sayda iyo xubno ka mid ah jaaliyada Somaliland oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada wadanka Jarmalka masuuliyiinta muraasabadaasi ka hadlay ayaa iyagu hadaladoodii waxa ka mid ahaa waxaan si sharaf iyo karaamo iyo qadarin ka mudan tahay aan u sagootineyna safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhiya dalweynahan Germany wadan Cabd Fatax Isbaan sidoo kale waxaan noo sharaf iyo karaamo ah inaan gobolkan Heysen magaalada Frankfurt ugu safiirku si sharaf iyo karaamo leh ugu wareejiyo gudoomiyaha jaaliyada walaalkay Cabd Fatax oo ah arday aqoonyahanada jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalkan ku nool kamida isla markaana arday jaamacadda ka bartay isla wadankan Jarmalka sharaf bay noo tahay inaan gudoomiyaha jaaliyada mar kale ku soo dhaweyno magaalada Frankfurt marka waxaan leeyahay safiirkan maca salaama in gudoomiyaha cusubna xalayna waan ku soo dhaweynaa waanan kula shaqeyn doonaa waxaan noqon doontaa mid dadkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo dad kale oo jooga insha Allah taala isku xiro iska warayn doona safiirka Cabdi Fatax oo maanta waa madaxa dalkii sabooti wanaagsan iyo is arag dambooxiisa la insha Allah waxa kaloon leeyahay gudoomiyaha cusub oo kulli ah gudoomiye dhalinyar oo da'yar oo aqoon yahana in Ilaahay xilka uu qabanayo uu ku anfaco isla markaana dhamaan day maadaama uu dhalinyar in qof yar oo dhalinyar uu yiin inaguna dhalinyarnaa dhamaan la wada shaqeyno insha Allah waxa leeyahay xilka aad qabato waa xil culus adigoo dhalinyar Ilaahay kula garab galo waxaan run ahaantii shakhsiyan si gaar ah farxad igu ah inaan kala soo qayb galo inaad si wanaagsan oo qurux badan aad garateen maadaama dalkii uu sii socdo inaad sii sabootisaan isla markaan daladii guud ee jaaliyada Soomaaliland ee Jarmalka aan ugu wareejino walaalkay oo halkan fadhiya isaguna dalkeenina waxa ka qabsoomi doonta hadii aan la yiraahdo dhawaan doorasho doorashadaas oo hadii Ilaahay qadaray insha Allah aan isleeyahay si wanaagsan uga qayb qaadataan hadeen hayr yar Jarmalka marka koowaad magacay waa Cabdi Fatax Cali Daawud dugsiga koowaad ilaa iyo heerka jawaad jaamacadda ka soo qaatay wadankeena Soomaaliland imikana aan halkan Jarmalka u joogo waxbarashada heerka labaad ee afka qaad lagu raa masterta waan ku baranayo good governance oo ah maamul wadaaga guud ahaan anigoo dareensan inay dhibaato badan ay leedahay tafaraaruqa iyo kala daadsanida dadku waxaan aad ugu dadaalayaa oo aan waqtigeyga iyo juhdigeyga ku hurinayaa sidaan san kor ugu qaadi lahaa midnimada iyo ummada dalka Jarmalka jaaliyada Jarmalka ee ku nool waxaan kaloon aad ugu dadaali doonaa sidii aan isugu keenin lahaa ummad jirta iyo jaaliyad inta la igu dhiibay in kasi ballaaran ahba aan gaarsiiyo waxaan mar labaad u mahadcelinayaa gudoomiyaheena hore Cabdi Fatax imika ah safiirka wadankeena ku socda iyadoo doorasho badan iyo hawlo badan ka jirto sida awgeed waxaan leeyahay guul doorashadu hay noogu dhacdo Cabdirashiid Caynte mugbaahiya telefishiga caalamiga Hong Cable TV Jarmalka